وفتي هوغامين ايشو وسيركا وسارد دا ديگان کا سومالي لان مروو شكري حاجي اسماعيل بندري ايا بين نمدي حالي لغو سودو ويهي مغالا دا عيري غابو وفتيغا وسيرد هوغامين ايسي واحد دوليت کا قلبيد مغالا دا عيري غابو کا غورتيغي مسوليين تا وسارد دا ديگان کا غوبل کا سناغ ايسو دوويا الهوين کا ترسان حسبيغا كلمي ايو حمنا کالي وغورينا وحال کاسي کا اللي ايسو دوها وسارد دا ديگان کا غوبل کا سناغ حسين عثمان حسين تلاهي وحن هلكن كسودو ويننا وسيركي وسارد الدقانك يهرمين ترهرميقا شكري حاج إسماعيل بندري إيو وفتي لسعدي أو بلاران أو ميسان له وحالكن كدن دامان شغالي وسارد الدولة دا أولكي هوا وينا أولكي هوا ينكناو إيو أولكي هدي أنا كولي حسبقا كدمية انتي أودن أو ولا سعتا أي هالكن كسودو وينس وسيركا إيو بالحقيقة وقت أي حبين ما تهي adhaanina daaysi laakiin alxamdulillah waxa wasi ku soo dhaweynaa sidoo kale waxa halkaas ay hadal la soo dhaweynay ka soo jeediyay madaxa samafalka madaxtooyada ee gobolka Sanaag Marwo Fardoos Ahmed Gurhan gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag iyo masuuliyiin kale waxaan ku soo dhaweynaya wasiirada Xuri Haaj Ismaaciil Bangare gobolka Sanaag ku soo dhawow waa gurigaagi waa rugtaadi waa raaskaagi alxamdulillah rabbil caalamiin adigoo maanta nabadgelyo noogu yimi dhaxanta aadaan ku taaganay wasiir bacdaba baan ku taaganahay waxa weeyaan ku soo dhawow gobolka Sanaag wasiirada ceelafina waan ku soo dhaweynay wixii warana wax madaxtooyada waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan wasiirada wasiiradayadii oo aan caawo dhaxanta u taagnayn mar wa soo dhawow magaaladaadii gobolkaagii dalkaagii soo dhawow gabagabadiina wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare ayaa ka hadashay halkaas aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waqtiga aminka taagantiin dhaxantaasi sida qiimaha leh ugu soo dhaweysan gobolkii Ilaahay baan idinka jasaaysiinaya gobolku gobolkaygu weeyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado inaan idin la wada kulmo aad baad u wada mahadsantiin gudigiin dadka halka ay wada joogo insha Allah bismillaahi al-kariimna waynu iswaraysan markaynu tagno aynu nasanno hadii Allah intaasi kadibna waftiga wasiiradu hoggaaminaysay waxaa loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceeri Gaabo asi kastaba ha ahaatee Marwo Shukri Ismaaciil Haaji Bandare wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli gobolka Sanaag uu ka taagan yahay isfahamu ku saabsan dhanka dhoofinta beeyada iyo xabkaha gobolkaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Sar Television ka caalamiga Star magaalada Ceeri Gaabo